gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa sheegay in aysan sahlanayn in la maamulo bulsho ama wax loo qabto taasi uu sababeeyey in aysan jirin kalsooni weyn uu qofka mas-uulka ah ku tagi karo meel kasta. gudoomiye cumar filish ayaa sheegay in magaalada muqdisho dhibaatooyin kala duwan looga keystay mas-uuliyiin gobolka soo maamulay, waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan ay ka daali doonin dib u soo celinta amniga magaalada muqdisho ee caasimada dalka. daacadnimada iyo waxqabadkuna waxaa lagu jiraa xilli laysku dakaneeyo, maxaa yeelay magaaladan iyo bulshadan Soomaaliyeed in wax loo qabto oo loo dadaalo dad badan ayaa god ugu jira, oo uu ka mid yahay guddoomiye aniga iga horreeyay. ma fududa marka inaad bulshadan wax u qabato, inaad magaaladan wax ka qabato oo caqabadaha haysta bulshada iyo beledkanba aad ka hor wareejiso, wax fudud maaha. xaqiiqatan wax badan oo suuragalay ma suurogaleen haddii ayan habeenno u dhafrin oo aan loo dhaxin nabad ku noolaashaha iyo nabad ku soo hoynta bulshada magaalada. inkastoo weli ay jiraan caqabadihii oo cadowgu uu isku dayayo, cid kasta oo magaaladan iftiin ama nadaafad ama amni ku soo kordhinaysa inay baagsadaan, haddana looma aabo yeelin mana loo aabo yeeli doono. waa lagu qasbi doonaa in magaaladan ay amni noqoto, in magaaladan ay noqoto magaalo kabanta oo dib u dhisanta, magaalo hesha garsoor. magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ah magaalo madaxda dalka ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dilal loo geysto xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona ciidanka dowladda ay mararka qaar howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeyaan. waxaa maamulka gobolka xilligan uu ku howlan yahay xasilinta magaalada, dib u dhiska wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo howlo kale. gudoomiye cumar filish ayaa magacaabistiisii waxaa ka soo wareegatay 2 sano, iyadoona xilligan magaalada u muuqato mid ka soo kabanaysa dhibaatooyinkii hore u jiray. axmed wacane, warbaahinta city. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.